يا من عصيت الله يوما غافلا أنسيت أن الله قد أعطاك نعم عليك كثيرة لو صنتها لأطعت خالقك الذي رباك لأطعت خالقك الذي رباك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتي وعن وناكسن دمان daawadayaasha qiimaha iyo qandarinta mudan oo meel kasta joogtaan waqti kasta idin tahay waqtigu ha idin wacnaado badbaado iyo naxariista ee bana korkiina ha ahaato halka idin la socotaan waa dhabada wacan insha Allah taala waxaan bilaabi doonaa caawa ay taariikhdu tahay 12 bishii 440 waafaqsanna bishii 12 2020 kitaab taxana inoo noqon doona waana kitaabkaasi waa xadiis waana kitaabka 40 ka ah kitaabka waxa inoo daadihin doona oo waxa weeyaan waqtigiisa qaaliga inoo soo horay Sheikh Mukhtar Ahmed Daahir insha Allah taala kitaabka isaga inoo daadihinaya Allah subhanahu wa taala waqtigiisa ha u barakeeyo cimriga iyo caafimaad qab إلهي سبحانه وتعالى تامنا وحوينا كوارزاقه عمري درر يا عافمات قب إيه عبادة صوبين الله سبحانه وتعالى كوارزاقه وأي وقت يسي قيمها بدنا أي نصهوري أخيار قيمها إيه شرفت إيه كلام رمضان إيه channel كوحرنا فضلا سي شير قرية 10 المهم كا انتفاع عليه channel كنا وحويان سبسكرايب سارة سينا شير قرية وحويان لايك تنا كوقبتا إن شاء الله تعالى halkaasaynu ka wada socon doonaa waxaana idinka baxayaa sheekha الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في سبيل الله حق جهاده حتى أتاه اليقين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقتي وين هيا أوجد هينو محوهاي وقتي كوير أخسن دونا حقا عاو وحي نوغا بلابن دونا كتابك لا يقانا كتاب 40 وحكك وبين هي لبيا فرتن حديث لبيا فرتكا حديث وكك وبين هي هينو دغن دونا محوهاي إلهي وحي نغا وافتيو waxaan rajeynayaa cilmiga inuu qaadanano aniga iyo idinkuba inuu Ilaahay naga dhigo kuwii anfaca kuwa dhageysana Ilaahay uu ka dhigo kuwii ku anfaca cilmi ahaan oo qaata dadkana sii gaarsiiya insha Allah haduu Ilaahay raado taariikhda ku beegan caawa 1442 bishii afraad 12 habeen jimcaha muxuu ahay waafaqsan 2020 bishii 12aad 2020 sidaas ay tahay muxuu ahay qofka bini aadamkii kama maarmo inuu cilmiga shareecada wax ka dhigto waliba fanniga loo yaqaan fanul xadiis qofka bini aadamka waxa fiican inuu laba isku xukumo kitaabullaahi wa kitaabu rasuulihi kitaabka Ilaahay soo dejiyay ee loo yaqaan kitaabul qur'aan iyo kitaabka nabiga muxuu ahay leeyahay kitaabul xadiis labada kitaab qofka bini aadamka waxa loo baahan yahay inuu labada isku xukumo noloshiisa oo dhan labada laga helo labada noloshana hadii laga helo waynu faa'iidina aakhiriya adduunka waynu faa'iidina labada hadii noloshana laga waayana waxay noqonaysaa nolosheena mid aakhiriya adduunba ay nagu adkaata qalif qanafsanaan iyo adeegna waxa lagu helayaa inakoo amarka Ilaahay iyo amarka rasuulka hareer marna hadalka yaana sii badin waxaynu halkan ka gali doonaa xadiiska koobaad waxa mowduuc ah ikhlaasun niyada oo aad iska saxdo ayo xadiiskan muxuu ahaay baab uga dhigtay xadiiska sidaad u wada taqaanaan waxa warinaya saxaabiga loo yaqaan Umar ibn Khattab ayaa warinaya nabiga ayuu ka warinaya sallallahu alayhi wasallam xadiiska hadaan ka hor dhaco nabiga iyo saxaabadu waxay hijroodeen hijray galeen waqtiga ay hijroon ka hor markii ay saxaabadii nabigu diyaar garoobayeen ayaa waxa dhacday xadiiskan sida ku sugan
nin ayaa waxaa jiray muxuu ahaayey gabadh ayaa xidhiidh baa ka dhexeeyey. gabadhaas waxay markaa ay ku xidhay wadi guursan haddii aad muxuu ahaayey soo hijrooto oo barta aan joogo aad igu timaado. dabeeto ninkii wuxuu iska dhigay nin nebiga iyo asxaabtaba la hijroonaya oo de muxuu ahaayey hijrada la raacaya. ilaahayna quluubteena waxaa ku jira wuu og yahay. sida awgeed ayuu muxuu ahaayey ilaahay nebiga u soo waxyooday xadiiskan isagoo ninkaa ku tilmaamaya muxuu ahaayey de niyada uu socdo qof kastaaba niyada uu socdo un laga abaalmarinayo. haddaad shaqo u socoto shaqaad leedahay, haddaad diintaas waa soo faafisa aad u socoto diintaas ilaahay khayrkeega ku siinaya, haddaad cilmi u socoto cilmigaasaad helaysaa. ayumal acmaal wax alli waxaad aduu niyadaadaad geliso unbaad leedahay. aynu iska bilowna xadiiska. can cumar ibni khadaab waxaa laga wariyey radia allaahu ilaahay raalaha kaada canhu isaga qaala wuxuu uhi samictu waxaan ka maqlay rasuulullaahi rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam. marka nebiga lasoo hadal qaado sala allahu calayhi wasallam ku wada salinayna xabiibkeena. waayo xadiis baa wuxuu lahaa nebigu waxa ugu muxuu ahay ugu bakhaylsan nin agteeda lagu soo hadal qaaday aan igu saliyeen. marka markastoo nebiga lagu soo hadal qaado wayna ku wada saliyeen. ilaahayna ina waafajiyo. yaquulu nebigu wuxuu ihi inama alacmaalu acmaashu wuxuunbay ahaatay biniyaat niyo. acmaashu waxay ahaatay niyo unbay ku ansaxaysaa. camal kasta oo aad qabanaysaa niyada kama soo hadhayo. salaad baad tukanaysaa niyo u baahan tahay, weysaad weysiisanaysaa niyo u baahan tahay, qur-aan baad akhriyaysaa niyo u baahan tahay. shay kastaaba wuxuu ku wanaagsan yahay oo laysku dhaafay waa niyada. waayo maanta waxaad arkaysaa qof dhan oo salaad ku jira laakiin aan muxuu ahaayey salaadiisaas aan de niyada aan ka tukanayn. mid bay sheegaanoo waxaa sahwiyey sheekhii baa sahwiyey markaasaa lama arbaca tukatay masalaasaa tukatay markaasuu mee sheekh anaa garanayo 3 baa tukatay oo see ku timid baa leer markaasuu 4 tukaan baan lahaayo 3 baan xisaabtoodii kala jaray kadib mid baa ay harsanaaboon. marka markasto aynu camal qabanano waxa fiican inaan muxuu ahaayey inuu niyada iska saxno. ilaahayna hanagu arsaaqo niyada camalka inaynu ka qabano. waayo meesha lagu kala tii waa niyad. salaad baa tukanaysaa haddaanad niyad la iman kulli waad u soo qasaday laakiin niyada aynu iska saxno. barakallahu fiikum. inama alacmaalu acmaashu wuxuun bay ahaadeen biniyaat niyo un bay ahaadeen. wa inamaa likulli imri'in qof kastaaba wuxuu leeyahay maa nawaa wuxuu niyoodo. qof kastaaba wuxuu ilaahay uu ku arsaaqaya amba uu ka abaal marinaya wixii uu isagu markii hore uu muxuu ahaay camal ka qaban wixii uu niyooday qabla al-amal wixii uu niyooday ayuu muxuu ahaay ku abaal marinaya uu ilaahay siinaya. haddaba wuxuu yiri faman kaanat qofka ahaatay hijratuhu hijradiisu ila Allah ilaahay iyo wa rasuulihi rasuulka ilaahay dartood ayuu ninkaas u hijroonaya. fa hijratuhu hijradiisu ila Allah wa rasuulihi waxa ka abaal marinaya ilaahay iyo rasuulkiisa. bal aduu qiyaaso nin ay ilaahay iyo rasuulkiisu ay abaal marinayaan dawa faa'iido aad u weyn. waman kaanat qofka ahaato hijratu hijradiisu lidunya adduunyadaasoo yusiibuhaa uu soo shaqaysanayo. adduunyu ninkan u sanaba ganacsadaba aw imra'atan amba haweeneydaasoo yankixuhaa uu soo guursanayo. aba ninkan barnaamij kala ku furan oo ninkani muxuu ahaayey gabadh ayuu doonayaa marka inuu soo mehersado oo halkaa kula soo aqal galo. hijradaas u socdaa. fa hijratuhu hijradiisu ilaa maa shaygii weeyo haajara uu u hijrooday ilaahay halka uu hijrooday ee amba shaqo ah amba inuu gabadh soo guursado. hijrada uu hijrooday iyo niyada uu markii hore ku hijrooday uunba u sugnaatay ee wax kale oo ma sugnaan. de muxuu ahaay marka ma helayo thawaabkii iyo ajarkii hijrada nabiga rasuulku ay baxeen nabigiyo saxaabadu ay baxeen ma helayo hijradiisaas uu ku koobnaanaya. aan xadiiska ku celiyay mar labaad. عن عمر بن الخطاب وحلقوري رضي الله إلهي رأى كذا عنه قال عن عمر وحلقوري عمر بن الخطاب وصحابي آذو قيمة بدن وصحابي النبي يقول لو كان بعدي نبيا لكان عمر. هدي النبي أنا قد قداش إيمان لها عمر بن الخطاب أي محاي النبي نقول لها. وثاني خلفاء الراشدين وخليف كلا بعد رسولك صلى الله عليه وسلم وعشرة المبشرين بالجنة وانك لباد جنة لوجو بشارين وانك لها هدي
samada laga dhawaaqo oo la yiraahdo kullukum daakhiluuna aljanna jannadeed wada gelaysan ilaa rajulan waaxidan nin kaliya mooyee ana iskaga baqanaya talow ninka baqanaya soo Umar ma inaka maxay xaalkeen u marinaysa ilaahay ba xaalkeen عن عمر وحل جوري ابن الخطاب رضي الله عنه قال وحر سمعت عن كما قال رسول الله رسولك إلى صلى الله عليه وسلم يقول حاله إليه إنما الأعمال أعماش بالنيات نيئهم بهذه وإنما لكل امرئ قف كستابوح أسكن هذه ما نوى وحو نيودي فمن كانت قفك هذا هاته هجرته هجرتي إلى الله ورسوله رسولك يا إلهي درتي أينك أسجرونيه فهجرته هجرتي إلى الله ورسوله إله يا رسولك سأيك أبالينيا ومن كانت قفك هاته هجرته هجرتي للدنيا الدنيا يصيبها الدنيا سوء شقيسانيو أو امرأة أنبها هويني ذا سو ينكحها أو قرسانيو فهجرته هجرتي إلى ما هاجر إلى وحي وهجرتي أنبه أهانيا صدق الله العظيم وصدق رسول الكريم